السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وذا دا وضيال على غير وضدك قارين يعركين كوب يصدن كي بشي أكس أنا دافتي لا بلون بلغة شوغا أيا وحان إذ اللو داك على غير وضدك قارين يعركين موقال كو صابصان دادك لنول waxaa loo yaqaana trauma ama mahadooyinka ama cadaadisyada ku dhaca maskaxda, yacni in turaalo loo muujiyo oo dadkaas ay u baahan yihiin qaabka loola hadlayo. Anugu dhakhtar mid yihiin, laakiin se dabcan marka waxaan soo xiganay talo allaha u naxariisa dhaktar Aadan Yuusuf Abakoor Wibilna la wadaago, oo ahayd dadkii dagaaladii soo galay magaranaysa inaan hadalka lagu celin in qofka la dhageysto. Marka qofka hadalka ka baxaya uu qofku ku nafisayo, arrintaas waxay sababtaa qofku markuu helo qof uu ku kalsoon yahay. Aaminadu aad bay muhiim tahay. Qofka markuu helo qof uu ku kalsoon yahay oo dhibta uga sheekeeyo, waxa ka baxaya oo ka degay culayskii saarna. Marka culaysyada badan, dadka dagaalada soo galay, dadka dhibaatooyinka qoysku ku dhaceen, dadka duruufaha dhaqaale ku dhaceen, dadka wehel la'aantu ku dhacday, waxaasoo dhan diiqad iyo culays iyo waxa qofka ku keenta inuu qofku fikiro, inuu qofku mashquul badan galo, inuu qofku su'aalo badan isweydiiyo, inuu qofku marka dambe la iswaayo, dadna xaalad soo halis gasho. Dad badan oo waddankiya fariimo kala duwan baan helay runtii. Fariimaha qaar baa aad kaaga nixinaya oo aad iyo aad kuu saameynaya. Dadkii, yacni dad badan dhibaatada haysata, dadka ay u baahan yihiin inay helaan cilmiga barta waddankii way joogaan, cilmi nafsiga, cilmiga dadka hadalka, sida dadka hadalka loogu daweeyo, dadka la dhageysto, dadka xaaladahooda la fahmo, dhibaatooyinka haysta dadkaas in loo sharxo waxay kaga bixi karaan. Inagu dad muslimiinna maasha allah oo in badan dadka qaarda way samraan oo qadartay rumaysan yihiin, waxaan ku dhacayay rumaysan yihiin, hase yeeshee qofku way dhaafaysaa mararka qaar markuu culaysku aad ugu bato. Dad badani way la socdaan inaan dhalinyara hibo ilaahay way u ducaynayna in ilaahay yani caafimaad sareecan iyo dhibaatooyinka hayabu ka dulqaado. Arrintaas waa arrin aad iyo aad saameyn u labay noqotay, waana arrimihii aan ka hadlayay qayb ka mid ah, yacni culaysyada maskaxda qofku markuu qaadi kari waayo uu xadka goosanayo. Subxaanaka ya cadiimi halista ah. Gabadha dhalinyarta ah fariimay dadka la wadaagtay waxay ku sigatay inay nafteeda halis geliso. Marka dambena gabiilay sida moogta aad kula socotaan, waxaase aad iyo aad saameyn u leh, aad waxa saameyn u leh dhibaatooyinkii taabtay oo dadkiinuna ay tahay inay ka garaabaan xaaladaha ay dadku ku sugan yihiin. Inantaas hooyadeedii aabaheedba xanuunka dhimbirkii qaba, xanuunsanaya, ilaahay caafiyo, muddo dheer bay xaaladaha ku dhex nooleyd. Markii dambena culaysyadii baa ka batay, markii dambena iyadiiba moogteed dhalinyaro marka qoto xilligii waxbarashada inana ay tahay waxyaabo badan bay qaadi kari weyday. Qoraaladii ay soo dhigteen markaad akhrido waxaad cajiiba qof xitaa maskaxdeedu siday u dhisan tahay iyo mararka qaar heerkay gaadhay iyo moogteen culayskaad uga batay. Halkan waxaan jecelahay inaan dadka qaar way daawadan ba laga yaaba, laakiinse bal xogta waxaan isugu keen xirayaa inantaas ballanqaadkii loo sameeyey iyo habar wadaagteed oo hooyadeedna gacanta ku haysa, iyadana xaaladeed wax badan kala socotay, bal inay ka warbixiso dhibaatooyinkii sababay inantaas inay xaaladeedu halis gasho, maganasa dee ay dhibtaasi la soo wajahdo. Marka in yar ka bogta insha allahu tacaala. Walaalow, inanta yar anigu xabareerteed rumaa dhashay, maxaan adaayay nolosheedana qayb baan ka ahay oo inta ugu badan qofka gacanta ku haysaye xaaladaheeda la socota gaarka ah baan ahay. Inanta yar markaa walaal aabaheedna wuu xanuunsanayaa, aabaheedna way hooyadeedna way bugtaa oo way xanuunsanaysaa, aabaheedna wuu bukaa wuu xanuunsanayaa. Inantaa yari adeer ruma male, in adeer ruma male, qaraabo iyo ehel caawiyo male. Dabeeta xaaladaha duruufahee ku xeeran ayaa xanuunkan imka ay la dhaqaaqday ama depression-kan ku kalifay baan anigu u malaynayaa. Inanta yar jaamacad bay dhiganaysay, jaamacadda meelo badan baanu la marnay, wadooyin badan baanu la marnay, nin xildhibaana jaamacadda noo siiyey, adugu free bay ku heshay. Markii dambena
inantii nolosheedii kale ayaan wadnay. Adigu dabeeto maxaad ayay hooyadeed iyo walaaladeed iyo faamiliga aniga igu xeeran darteed baanu wax badan u wadi kari waayey oo sida waraaqbuhu ay ka mid yihiin. Maxaad ahayd waxay u baahan tahay oo inana aa fahmaysaan faamiligeeda guud ahaan reer guuleed ilaa 12 nin waan kala kulmay oo 20 ninba waan kala hadlay xaaladda inantaasi ku jirto. oo waxaan ku yidhi inantii kale way xanuunsanaysaa hooyadeed, way xanuunsanaysaa aabbe, way xanuunsanayaa faamiliga xaalad adag ba haysata. inantaasaa ka badqabtay, inantu waxay ina rabtay inay hore u socoto, ay meel tiigsato, ay wax barato. inanta halayla qabto reer guuleed qaaraan bay leeyihiin. inanta xanalala koriyo, xanalala wada baan anigu in badan 20 nin, in ka badan baan hor istaagay. inantaan meel gaar anigu uga hadlay, inantaan gaar uga hadlay. intaa marka laga soo wareego inantani kilibiyay facebook ku qorta xasaasiya oo ay kaga warramaysay nolosheeda iyo dhibaatada haysata. waxay ka warrantaa xaaladay ku jirto waalid la-aanta, aabba la-aanta, hooyo la-aanta, waalid la-aanta, guriga aanta aanay daba meel ay fadhiisato lahayn, iyo silaca iyo dhibaatada soo wajahday ee faamili ahaan iyo waalid ahaan ka soo wajahday. anigu uma buuxin karo kaalintii hooyadeed ku jirta, aabbeed ku jira ma buuxin karo. maxaan adayay sidaa darteedna hooyadeed baa anigay dul saaran oo aanu ula daalaa dhaca oo bugto xanuunsanaysa. waa arki doontaan hooyadeed hadda xaalad adag bay ku jirtaa. sidaa darteed sadi muddo in hooyo yaro mashquulsanaa inama dhakhtar ku qalay gurigooday joogtay. islaanta markay kacday baan ku dhi orodo walaal islaanta u tago la joogo. shan cisho islaantu way xanuunsanaysay, aad iyo aad bay xanuunsanaysay, way kacsanayd islaanta iyo agabaa walaashii habartaydaasaan galabta waxaanu ku ballanay inaan islaanta dhakhtar geyno. dabeeto iyadii duhurkii ayay ii soo gashay salaadii duhur markii la tukanayay. way oyday, way oyday, way oyday, way oyday walaalaa, wala shaydaanka iska naar, walaal maxaa ku helay. waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. way ku celcelisaa adabki geeridu marbay nolosha dhaantaa, wala shaydaanka iska naar, walaal waan ku garab jooga, walaal waxba kaa xumaan maayaan, wax fara badan baan ugu celceliyey. aan ku celceliyey ee inantii waxaan ku dhi walaalaamu qadadan cun, weydiifadan baa ka muuqatay, gaaja ka muuqatay, waxaan aan baa ka muuqatay, dayac badan oo aan u buuxin kara haddaan shaqsi ahay ayaa ka muuqday. hore inantaa yar waxay igu sheegtay, waxay tiri madaxweynaha wax facebooka waxaan iska duubaya, waa tiri kilib aan madaxweynaha somaliland caawimo ku weydiisanayo inay caawiyo uu waxbarashadayda iyo noloshayda uu kafaalo qaataan weydiisanaya bay igu tiri madaxweynaha somaliland. waxaan ku dhoolaa waxbaa iska duubayna, ilaahay baa ku caawin doona, anaguna wixii itaalkayga waan kula dadaalaynaaye. aamu maana dhawata wayatim waxay gu tiri walaal dhul aan masaxana ahaatay shaqa ila raadi. waan socday dhowr meelood baan tegay, shaqo waa la soo waayey, waan iska soo noqday. tabcaan badan iyo daal badan baa igu dhacayo anigana dad kale iyo hawlo kale iyo danaayga badan baa iga badan. inantii amar iyo xaasil maanta aan ku soo noqday waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaartaa. hadalkii way igu celcelisay walaal shaydaanka iska naar, walaal walaal weysayso, walaal tuko. dabeeta iyadii qolkii gashay oo jiifsatay bay islaantii soo gashay xanuunsanaysay hooyadeed ahay ee guriga ay kaga timid. islaantii oo dabeeto daaraddii malaa dhex taagan oo dee markay aragtay ayay dee malaa dib usii fakartay. islaantii oo dee buuqsan oo islaanta lama fadhiisan karo, dawo lama siin karo, biyo lama waraabin karo, qofku habukee waa islaan xaalad adag ku jirta. waa inanta hooyadeed xabadda kini inantaa daqsiisid niqi mayso, seexan mayso, biyaha taanka ku jira cabbi mayso, saasay u taagantay, fadhiisan mayso, seexan mayso islaantu. dabeeto waxaan ku yidhi maxaan adaayay islaantii waxaan soo toosay, waan yaro jiifsaan isiri suuligaan ku noqdo, suulig maa siri kaba islaantii muruxaba soo tusto daarada dhex taaga ama laakiin gamindee. dabeeto markaan sidaa u toosay aan ku dhi habrin maxaa ku helay, waan gubanayaaye, waan gubanayaaye, ana inay baxda ma ogiyin iyadu baxday. dabeeto waxaan ku habar hoo diracana diric baan usoo saaro maryihii halkaa daarada iska dhigaanaa ku meydhaya diracan xidho diriciyoosaa gacanta ugu hahaysa oo socsoconasoo istaagi weyday ayaan anigu ka dhaqaaqay diricii, waan ka dhaqaaqo dee waan iskaga tegay, sariirtaydi waan iska tegay, waan iska jiifsaday. dee dadkii oo yaaca yaargaysoo yaacaysoo le facebook baa wax la soo dhigay ayuun ba albaabka igu soo garaacay. marka inantana waa inan maskaxiyan u dhimatay oo ehel weyday oo qaraabo weyday oo edo weyday oo adeer weyday oo habar yar weyday oo abti weyday oo inaadeer weyday oo cidla taagan oo rabta inay hore u socoto. eeg qof qof noo qof iska dhulka iska yaalo rabada inuu dhulkiiso iska damaadara xaalo iska jooga, qof noo qof hal leh oo waxbarasho leh oo jaamacad leh
oo waraaqdii iska bixin kara weyd oo jaamacaddii bixin kara weyd oo markii maanta soo garaacday berrihii soo garaacday waraaqdii weydiisatay tirimaaba marka la nusu saacayo luqluuq dambaan gala marka ardaydu nusu saacayna say ugu tiri waa xaalad saameyn leh muuqaalka waxaan ka soo xigtay saab tv inantaas waxay ka sheekaysay inanta waa inanta habar wadaagteed waxay ka sheekaysay xaalad saameyn leh waan xaaladihii sababay inantaas moogtay in maskaxdeedu culays badan la soo kulmo aafooyinkaas waddankeena aada iyo aada bay ugu badan yihiin aada iyo aada bay ugu badan yihiin waxa weeyaan dadka dhalinyarta ee hamiga leh ee hanka leh ee doonaya inay meel gaadhaan caqabadahaas markay ku habsadaan waddankiina ay xaalado bedeli jireen waxa weeyaan indhagarasho waxa weeyaan turaalihii yaraaday subxaanaka yaa cadim uu qofka tahay day inuu inuu isagu qasab meel ku maro oo yacni nidaamkii dowladnimada ahee dadka dhalinyarta dee moogtahay in hankooda la dhiso oo dee wax badan dee moogtahay warkeeda in la soconno waxaan jecelahay inaan iyana aynu aan wax yar idinka tuso caaqil cabdirashiid jaambiir oo isagu ballan qaaday oo damaanad qaaday markuu gebi maamulka golaha deegaanka gabiile inanta uu kala wareegayey in inantaas waxay u baahan tahay iyo waxa ku baxayaba inay kafaalo qaadeen waa ballan caaqilkuna waa dee maasha allah waxa weeyaan waa caaqil mudakara marka hawsha isagaa gacanta ku dhigay waxay yar baan ka maqashiinaya insha allahu tacaala hadalkiisii markuu ka hadlayay in arrintaa caaqilku marka hore wuxuu hadalkiisa ka horreysiinaya mahadnaq ugu jeedinayo golaha deegaanka iyo maamulka golaha deegaanka oo hawsha runtii gacanta si weyn ugu qabtay inantaa guriga martida dejiyey maasha allah si weyn usoo dhaweeyey oo xil weyn iska saaray hawsha iyada ah marka mahadnaqa kabacdi iyuu ballanqaadka caqilku ku xigaya dhammaan mas-uuliyiinta degmada ee duqa magaalada ugu horeeyo iyo degmada bilayskeed waxay muujiyeen dareen aanan qiyaasi karin oo tilmaamaya mas-uuliyadda hayaan inay fahamsan yihiin state house-kii magaalada ayaa sidii wafti martiya lagu soo dhaweeyey waa dhaqankii soomaalidu lahaan jirtay laakiin iyagu way barandheereeyeen maadaama guddoomiye degmada uu igu soo wareejiyey mas-uuliyaddeedii oo marka hore mas-uuliyaddeeda aniga saarnay iyo inta ila midka ah ee iminka ila socota iyo qoys ahaan intay ka soo jeedeen anagoodaga wacayba waxa la wixii duruuf keentay sababta maanta aynu ka hadlayno ee tacliin lahayd ee waxbarasho lahayd ee nololkan lahayd ee caafimaad lahayd sidee u dhantay aniga iyo qoyska aan ka soo jeegaa ka dhalatay ayaa damaanadda qaaday oo tuurta u riday cid kasta oo holinaysay ama tamaniyaysay inay arrintaa wax ka geysato bartaasay ku mahadsantay xilkaa annagaa ka qaadnay mas-uuliyadda annagaa qaadnay cid kasta oo naxariis islaamnimo iyo walaalnimo iyo xigtanimo arrintaa inay wax uga geysato doonaysayna way ku mahadsantay xilkaana annagaa ka qaadnay aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa halkaa caaqil ku dhigay loo dhaafi maayo hawshaas waxa weeyaan maasha allah ilaahay aadan ku asturo haddaad xilkaa dad badan baa doonaya inantaas inay ama waxbarashadeedii ama nolosheedii inay wax badan la qabtaan hase yeeshe caaqilku hadduu halkaa dhigay laga daba tegi maayo caaqil jaambiir iyo inta kale ee hawsha insha allah kula jirta ilaahay ha u fududeeyo keliya waxaan hoosta ka calaamadeynayaa laba qodob waxa weeyaan dadka duruuf badan ayaa haysataa noloshooduna aada bay u adag tahay marka in aada laysugu naxariisto oo laysu turo dhalinyartan waxaa si gaara u leeyahay mustaqbalkiinu idinku gacmihiina ku jira waxa weeyaan mustaqbalkiina ka fikira noloshiina ka fikira wax idinka mustaqbalkiina dhisayana ka fikira waxa weeyaan inuu qofku dhalinyartu inay ku mashquulsanaatay ku fooganaato waxaan noloshooda dhisayn ina ma reer reer ama wax yaroo hoose oo dadna hadhowna ay dumaan oo waddanka ay nacaan waxaa ka fiican inay waxa weyaan wax kale oo taban wax kale oo togan in ay waqti badan geliyaan oo ay mustaqbalkoodana insha allahu tacaala ay dhisaan inay ka fikiraan hadhow toolo waddankan in iyagu maadaama waddankan iyagu mustaqbalkooda ay leeyihiin inay is abaabulaan xagga horumarka isu abaabulaan aragti ahaan aragti fayow oo horumar isku abaabulaan inay isku xidhnaan sameeyaan
inay iska warhayn sameeyaan, inay hadhowtoola iyagu dhisaan noloshooda wixii u fududaynaya. Dadka caqabaduhu iyo dhibaatooyinku haystaanna iyagana in si gaar loogu fiirsado. Dadka bartay cilmi nafsiga ee waddankii jooga ama yani hadday yar yihiin, dad kale waxay ku boorin inay bartaan, dadkaas inay xarumo furtaan, in loo yimaado, inay dadka qaabilaan. Dadkuna waxay u baahan yihiin dadka saasoo kale aan maskax xanuunadan maskaxdu ay ku furmo, yani ama hore u qabay ama culaysyadu fuulaan, dad ay la hadlaan ay ku nafisaan oo xogtoodu sirana ahaynaya. Marka aaminaaduna aad bay muhiim u tahay. Waad ku dheereeyay aad iyo aad baan uga xumahay lahaada. Waxaan jeclahay inaan ku dhaafiyo keliya waxyaabaha ugu halisaysan ee mujtamacyadu ay la dumaan waxa ka mid ah marka la waayo naxariista. Haddii dadku noqdaan dad moogta aan isu turin oo inta jilicsan aan u turin, inta baahiyaha qabta aan u turin, inta gacan qabashada qabta aan u turin, oo qof waliba yani intii isku hayna ay israacdo, qawlaysatadu ay badato, mujtamacaas uu baaba'aya. Ilaahay taa hanaga hayo. Marka aad baan idin salaamayaa, ilaahay aad barakeeyo. Inantaana ilaahay insha allahu tacaala idii faamiligeeda culayska dhibaatada ka dulqaado, ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Wa cabdishukur maxamed musood ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.